ka howl yar oo ee qabsatay maanteeto waxaan fasax geystay gudoonka shalayto inaan muddo 10 cashe ah ku maqnaa deegaan doorashadayda degmada muqganaale waxa ay qabsaday maanteeto ayaan waxa eelaboor waqtigeeda ayaan goostay waxaa la igu yidhi 1 saac iyo bar subaxnimo soo gal saakaynta ayaan tegay hadda oo la maraayo 5 saac iyo bar ayaa waxaa la igu yidhi ma bixi kartid kama bixi kartid eelaboor waxaa kuhaysata hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka marka dembiga aan galay gudoomiyaha waxaan rabaa inuu arrintaasi annaga xildhibaanadaa dembiga iga yaala kiiska iga yaala nu ku bixi karin in loo keeno gudoom oo dacwadaas halkaasay gudoomka iyo howshaasay halkaas ka galaan waa mahadsantahay mudane gudoomiye